jacaylku beer uun ku tusaaleeya jacaylku in la waardeeyo u baahan yahay jacaylka in la waraabiyo u baahan yahay jacaylku cadow badan buu leeyahay in laga oodo u baahan yahay jacaylku fiiri meeqa biyo adduunka laga isticmaalaa biyaha tuubada biyaha cirka biyaha badda biyaha ceelasha weligaa ma maqashay biyaha jacaylka hadda xaqiiqa waa saa biyo waxaa jir la yidhaahdo maa ulxub war ma maqashay idinka dhalinya waa inuu beri idinka maa ulxubi baa jira biyaha jacaylka biyaha jacaylka maxaa ka mida afiqa kalsoonidaa ka mida in la abuuro waxaan rajaynayaa lamaano kastoo imaqlaya imaqli doona in ay qodobkaas soo nooleeyaan oo ay kalsoonidii dib u soo celiyaan oo gabadhu indhaheedu uu ninka ku weynaado oo gabadhu ninku wiilku ama ninku indhihiisu ay gabadha ku weynaadaan oo ninku uu arko hal tusaaladii siinaya ma fahmay odaygii baa soo galay guriguu soo galay waaba duhurkii weeye qadadii buu ka yimid wuxuu ka yimid shaqadii uu weysaystayba wuxuu tukaday laba ragcadood islaamtu kuma ayna aqoon jirin ninku inuu saacadda laba ragcadood tukado way weydiisay oo waxay tidhi saacaddan labada inaysa maxay yihiin markaasuu wuxuu yidhi markaan ku eegay oo ku fiiriyey quruxdaada iyo sharaftaada iyo caruurtaad ii dhashay quruxdooda iyo gaarinimadaada ayaa nicmadaas ilaahay shukri aan ku shukrinaya daraaddeed baa labada ragcadood tukaday waxaad ii sheegtaan gabadha aad intaa ku dhahdo maxay dareemaysaa ayaa ii sheegi kara yaa gabadhii ka dhig haddana arrintana gabadhii ka dhig ninkii baa ku yidhi maxaad u tukanaysaa ilaahayga igu kaa arsuqay ya inta nin adduunka badan alla ilaahay jecelaa alla ilaahay jecelaa inuu ilaahay jecelay waxaan ku gartay inta nin boora ma joogtaa ya adiga unbu ilaahayga kaa xul alla ilaahay jecelaa ma idinla tahay ninkaa muxuu samaynaya soo sidii barafka ugu dhalaalayo inta reeraheenna naga xigta waa intaa macnaheedu waa maxay fiqe iyo kalsooni tusaale kala qabsada odaygii baan haddana tusaale ku soo qabanayaa shaqaduu tegay maanta marka uu meelaha joogo uu kaasii maqan yahay laba saac uu kaasii maqan yahay yuu halow soo yimi ugu soo wacay haa xabiibi salaamu calaykum wacalaykum asalaam haye maxaad maanta jira wallaahi waxaan doonayaa maanta inaan shaqada ka soo tago oo maxaa dhacay miyaad xanuunsan tahay maya adaa kuuxiisa erayo waxaa hubaala intaas iga tijaabiya waxaa hubaala inaad guriga aad ku soo noqon oogu soo noqon qofkaad ka tagtay qof aan ahayn gurigaad ka tagtay guri aan ahayn cuntadaad shalay cuntay cunto aan ahayn maya maya adu furaada siiyey sheekh wuxuu yidhi intaa haddaan hal maalin ku dhaho maalinta dambe maya aduu dariiqo kale isticmaalaysaa laakiin hal furuu baan siinaya tee keliya maa walcaaqilu yafhamu bilishr waa tusaalihii weeye sidaa daraaddeed tusaalooyinku wax badan bay faa'iideeyaan odaygii baa soo galay oo aad u daallan oo maantuna soo shaqaynayey soo maa gabadhii buu u yimid oo aad u daallan oo maantoodhan carruurtii daba ordaysay oo qada u kari oo u qabee oo qur'aankii u dir oo ka soo qaad oo dharkooda diyaari oo haddana odaygii sii cuntadiisa diyaari oo dharkiisa diyaari ya laba daalan baa isu yimid war soo saas maaha waxaa laga yaabaa gabadha inay leedahay wallaahi gabadh dariskeeda u wareegaysaa mugta abaayay aniga wallaahi ninku waan ku rafaadsanaho waxba iima qabto shaqadaasuu ka imaada wuu seexdaa shaqadaasuu ka imaada wuu seexdaa soo saas maa maxaa keelaya laba daalka waa in laiskaga garaabaa ka war hadduu odaygii markuu soo galo ay ku dhahdo gabadhii ay ku dhahdo gabadhii soo dhowow annagaa maa soo shaqaynaysay maanta dhan qoraxdaad aragtay adigay kugu dhacday
إلهي هنو كدايو كباه مارتي كباه مسكوش الوغالو أي حق أسي تشيسة مسكوش سو أسي قشرة شكو ماك أسي لكتو إنتو سو إيسو قبيسو عنتو كوري إيا قبو ونا حيسا وعصبادو كو يرتا إن أنا واحد وقت وحوا واحد والوال أغلبا سما عنتو كوري إيا قبو ونا حيسا المركة أسو لكتو كدي من هذا هذا وربك وهايا أي ما أنت أنا أكو عزومي وأكو عزومي ولي قالوا ما عزوم تني قالوا ولي ما عزوم تسمع سال سال خبا والله قبلها في الدين وي ويلش أو الدين يا إذا كوني قبلين ما عزوم تين ما ترى ما أنت أنا لي عزوم أنت سمع الحافظ ليه ده لا سال سمع سال سوي مكة أنا ما أنت عزوم أنت هاي sida daraadeed gabar baa ninkeedii bay qisay yar baydi sheegay halka ku saabsan gabar baa isoo wacday waxay ugu tiri sheekhu ninkii baan kala taaganahay maxaad igu la talin lahayd anaga waan jeclahay ugu tiri laakiin ninkii xoogaa waxaad moodaa maalmahan sibir iga sii jeeda waxaan ku dhig waxaad yeeshaa qolka chiefka waxaad yeelaysaa waxaad ka dhigtaa horta aroos run ah uba haduu noqdo gogosha alaabta lagu dadaadiyo waa taana soo ma gogosha alaabta lagu dadaadiyo barfoona hor le adigu guriga horta waxaad ka dhigtay guri aroos oo nalkan cad ka bedel baani nal cad ma ku rakibnaa horta nalka cad ka bedel nal cagaaran horta waxaad ku xidhaa ninka marka la daaro oo guriga is bedelay war walaal fahmo ma kadibna cunto ajiiba u samee adigu la biso qolka chiefkan ayuu isagiri markuu imaaday qolka yar maanta dharka isiga bedelay qolka chiefka u xayisi waxaad ma qolka markuu dhamaan maanta qolka dhacay ku dhacay qolki markuu galay wuxuu arkay qolki oo la yaab arafta iyo quruxda iyo wixii la kala bedelay ninkii nimanku waa masaakiin gabdho nimanku waa masaakiin runtaan idin sheegayaa ninkaad intaa ku samaysaan waa siirteen وحال السحر الحلال ما مغشين نمانكو مركيبا نينكي جبان دي حب الله موحن مانا دي سميس وموحن مانا اسكالة وقوري عن قروح دي مانا اسكالة اوه ايجا نظيم مركي او حال الرما نولوش واسر وحيابها في قضاء يكرسوني دو اي كو ايمان اي سوامهين قوضم كاسي محوها هذا اودن بي محوها كرسوني سوامهين وإن أنقريهن وإن أنكلسوني كشقينا بإذن الله تبارك وتعالى وحان ربعين هذه الشيء كالسوني ده أنه صور الشيء وحي لا ده هاي ثمار يميره لغا قرطو يا قرانا يا أغورتين كالسوني ده لما نها ثمار بي لا ده هاي ميرا لا ده هاي نتيجة لا ده هاي نتيجة ده وحي كم مقنيسة wajiyada caruurteena farxadda caruurteena kalsoonida caruurteena ay ka muuqanaysa si fiican u dhageysta tan cagsigeeda way iimaan doontaayo haddii mar guriga buuq iyo qaylo iyo sawaxan ka jiro caruurtu nooc kale marka u ekaanayaan taas marka waa qodob dhaxtaar insha allah tabaarak wa tacaala haddii la yiraahdo qodob kale fiiriya تشابه الأفكار والقيم والعادات إلى حد ما بمعنى على قولا لبدن قف لما نها ندام لما مسكح أو كلا الدول إليهم لبا قيسنا أي كسو كلا كورين لبا عادو إيا نقن خاص أنا أي كلا ليهين إنت أود ولا إسكسو نويه مؤبتي خير فربلا وحاك لقية محاي اسم فهمين انك ما فهمت صح انك اسم فهمين جبرنا اسم فهمين ولا لا صح مركز هيني قفك وقف بني ادم سو ما ها وقف بني ادم افكار بوليه ادونا افكار بعض ليلة قيم خاص ابا ليلة هاي لابو عادات يا قاف دقنات كسوك هل غيابا نينكو انو كسوك راي غوري بدخ ايو برواق ايو gabadha waxa laga yaabaa inay faqri ku soo kortay sasaba aksi ka dhigo gabadhii waxay ku soo kortay maxay barwaaqo
iyo xoolo iyo aabaheed iyo waalidkeed waxa weeyaan ninkana wuxuu ku soo koray faqri buu ku soo koray labadiiba xarf la isugu daray labo tusaale kale gabadhii waa gabadh doktora ah waa PhD wiilkiina waa alif maxaa la yiraahdaa cali jiri tusaale oo kale eber may alif baad baan rabaa laa yaktub walaa yaqra labadaa qof ma kala duwan mise ma kala duwan okay gabadhii waa 17 jir odaygiina waa 10 jir ma kala duwan mise ma bibdano ama gabadhaan 10 geeyaa gabadhaa 10 jir wiilkuna waa 18 jir waayahay ma ogola moogta gabadhaas kii kale way ogol yihiin laakiin ma ogolo waxay idan ku diideynin haweenaydu markay 40 gaadho ilaa 10 sano waa marka ugu qiimo badan nolol warka ogaada hoos hayso dhigana nimanka maali dhaweyd waan la soo dardaar goday baan la soo dardaarmay jijiga la soo dardaarmay waxaan ku yidhi war gabdhaha markay 40 joogaan bayba noloshu ka u noqotay markay 40 jiraan oo islaanta aad ka dhaqaaqaysaan gabadh yar oo 7 jir ah aadaysaan war dulmiga iska daaya buu ama cadl u sameeya ama cadaalad u sameeya cadl u sameeya hadii kala aakharada dhinac u socda iimaanisa hadii kala maamay aakharada dhinac dhinac u socda iimaanisa cadaalad baa laga rabaa konta jir haday tahay nin bay u baahan soma konta jir haday u baahan wehel bay u baahan konta jir haday tahay dhaqan bay u baahan war saas ma marka konta bay gaadhay iyo 40 bay gaadhay gabadh yar baan guursan ayadina waa ka tagi aakhara hadii aadi warba laga marka marka taa ragii si goor ugu socotaa la socdo waayahay dadkii fawaariq baa jira marka dadkii kala duwan afkaartooda kala duwan gabadh baa waxay leedahay sheekhow ninkayga ma tukadee maxaan sameeyaa sabartan sheekhow ninkayga marmar buu tukadaa salaadaan ku karle maxaan sameeyaa fawaariqda noocana oo mar caqiide noqonays mar akhlaaq noqonays oo ninkii ma taqana mukhadiraad buu isticmaalayaa ninki gabadhii waa gabadh caabiyada oo taqiyada oo muxajabada oo qiimo badan ninkana mukhadiraad buu isticmaalayaa way kala duwan yihiin fawaariq fara badan baa jira arrinkaasi hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay in la isku soo dhaweeyo inta awooda soo ma reerku inuu iska duma maaha laakiin waa in la isku soo dhaweeyo wixii caadaada iyo taqaan halkasa idin sheegaya xagga ku saabsan caadaadka dhaqamada kala duwan nin baa wuxuu igu yidhi saaxiibo aan nahay gar baan galay maalin dhaweyn wiil soomaaliyeed iyo gabadh jayna indha yar gartood baan galay meeshuna waa jayna la socdaya waxaa laygu yidhi buu yidhi oo kaali gartan gal markaan reerkii waraysanay gabadhii waxay tiri ninkii bay ka dacwoonaysaa waxay leedahay ninkani aniga hooyo kristanaay dhashay way ii diiday nin madow oo afrika ka yimid iska daabay igu tiri waan diiday markii dambe waa iska guursaday way islaamtay markaa garta hadda way islaamtay kadibna hooyadii baa nacsuutay hooyadii waxay samaysay qof la casuumo wixii loo samayn lahaa jaynaha wixii masas ahaa iyo wixii dabaqalloo ahaa iyo wixii dixiri ahaa yaa la isu keenay ilaa waaba casuumaada adduunka qofkii la casuuma ugu dambeeya ninkii markuu soo arkay musqushu ku carimata isla gabadhii marka waxay tidhi ninkan ha laga furo hooyaday cuntaday karisay oo kharashku kaga baxay ninka maanta ka matagay xaaraanbigii bal idinku gartaa naqa waa yahay waa nin soomaaliya iyo gabadh indha yara sidaa daraaddeed sodohdu inay sodohda fahmaysaa fiican soo ma sodogu inuu sodoga fahmaya fiican soo ma dad canjeero ku quriicda ya iyo dad masas ku quriicda isku mid ba isku mid ma aha marka caadaadku marar qaarkood waxay leeyihiin khatarteeday leeyihiin halala socda insha allahu tabaaraka wa tacaala hadii la yiraahdo